ajmaciin saxaafada qiimaha badan dhalinyarada gabdhaha iyo wiilasha ah saxaafada daadihiyo waxaan rabaa inaan idin siiyo briefing yar oo ku saabsan shirkii halkan aan ku lahayn maalintiisii saddexaad galay shirka dadka shiray haddaan uu magac bixiyo waa labeensiyaha siyaasadeedkii qaranka soomaaliya 30 sano ee ugu dambeysay uu yeeshay madaxweyneyaal hore madaxweyneyaal maamul goboleed xildhibaano diblomaasiyiin ama safiir wasiiro murashaxiin hore kuwa hadda ah ayaa meeshan ku shirsan marka waa shirka labeen siyaasadeedka soomaaliya ugu muhiimsan ee meeshan lagu qabanaya saddexdii maalmood oo tagtay shirka waxaan kaga hadlaynaa arrimo fara badan lasoo koobi karo la fidin karo haddii lasoo koobo badbaadinta geedisocod siyaasadeedkii soomaaliya ay lahayd ay kaga guuraysay dictatorship iyo fawdo ay kaga guuraysay soona bilowday ama dib u soo bilowday 2000 sanadii 2000 oo ku salaysnayd qoro isu dhiibid iyo deganaansho siyaasadeed oo la qabo xilliga doorashooyinku markay isoo dhawaadaan dadkii walwalba ayaa galay waa la shakiyey inay arrimihii aanay sidii ku sii socon intaa oo dad ah oo labeen siyaasadeed ah waxaa isu keenay waxa ay noqotay ma ahan doorashooyinka dadka u socday kaliya inay wax khatar ku ahaan dareennay laakiin waxaan dareennay dadkayno doorashadii gafto macnaheedu waxa waaye dimuqraadiyadiiyo duleeshato macnaheedu waxa waaye dalka isla socodkiisii oo dhaawacmo macnaheedu waxa waaye amniga iyo dhaqaalaha iyo isla jirkii iyo badqabkii bulshada soomaaliya dhaawacmo macnaheedu waxa waaye dadka hadda jira dhibaato ka gudubto oo day jiilasha soo socod u gudubto inaan galno arrimaha anagoo ka hortegayno ayaan shirkan isku nimid wax badan baan ka doodnay runtii waxaan wax ku rabnay waxay ahayd tahayna nabad waxaan wax ku rabnay waxay tahay doorashoy nabad ku dhaco waxaan wax ku rabnay waxay tahay soomaaliya oon dhibaato aanay kasoo gaarin ee faa'iido kasoo gaarto xilli doorashadka iyo xaaladihiisa arrimahaasoo idil aan ka shiraynay dadkii bulshadii annaga naguma koobnaan waxaan u yeernay bulshada qaybaheeda kala gedisan oo iyagu horreeyaan odayaasha dhaqanka runtii xaalka dalku marayaan warbixin ka siinay aragtidana waan wadaagnay waxaan idiin xaqiijinaa shakiga ma ahan laakiin walwalka aan ka qabno hannaanka dowladda hadda jirta ay wax u waday inay nala wadaageen dhallinyaradii baan la shirnay culimmadii baan la shirnay qaybo kale culimmada ka mid waan isu ballansannahay waxaan la shirnay guddoomiyihii aqalka sare iyo wafdi la socday intaa waxay ka sinaayeen sida hadda dowladda jirta ay wax u waddo sidii salaamada iyo nabadda lagu ahaan jiray ma aanay ahayn waad dareemi kartiin guddoomiyaha aqalka sare waa qayb dowladda ka mid ah oo muhiim ah mas-uuliinkaana waa la shiri doonaa annaguna mas-uuliin aan ahayo qaar annaga naga mid ah xildhibaano waayo xildhibaanadu ay ka tirsan yihiin dadkii xilka soo qabto ra-iisul wasaare leh oo madaxweyneyaal hore leh oo madaxweyneyaal maamul goboleed leh oo siyaasiyiin kale leh oo mudanayaal baarlamaan leh oo safiiro leh ayaan meesha ku wada jirnaa cudaan xil qaran oo muuqdo macno leh aan dalka ka soo qabanay ma aanay jirto shalay markay daadihinayeen siday mas-uuliyadda u saarneed ayay maantana mas-uuliyadda isu saarayaan soomaaliya meel kasii joogto waxaan u xaqiijinaynaa kulankeennu waa kulan nabadeed waa kulan quman waa kulan wax toosin waa kulan wixii lagu heshiiyey inay meel maraan ah dastuur ugu horeeyo shuruucda ay ku xigto hannaankii doorashada lagu heshiiyey oo ugu dambeeyo dowladda waxaan u jeedinaynaa dadaalka nabadeed doorashada xurta ah oon halkan ugu shirayno abaabulka colaadeed ee ka dhanka ah ay waddo inay joojiso waa ka xunnahay waxay ahayd ammaanka iyo amniga iyo doorashooyin dabacsan inay hormuud ka noqoto haddii ay weysay ee annaga ayna mudatay dejintii iyo isudabcintii iyo dadkii isu keenidiisa inay colaad hurin nagala hortimaada ma ahan dadka waxaanu xaqiijinaya dhaqdhaqaaqa dowladda aan la soconaa sheerkooda aan la soconaa xafiisyada ay joogaan waa kuwii aan joognay waa kuwa dadkeena ay joogaan dadkii soomaaliyeeda annaga dadkeena ah dad kale gedisan baan nahay ubadkeenni baa joogo dayarti soomaaliyeed ee meesha lagu barbaarinaya ayaan ka warqabnaa madaxweynaha waxaan u sheegaynaa waxa looga baahan yahay waa doorashooyin nabad ah dadaalka aan wadnay inuu dhammaystiro
ha laga joojiyo xafiiska ugu sarreeyo iyo xafiisyada ka hooseeya ka shidaal qaato colaadda laga hurinayo. Waa mahadsantiin.